Waxaan la hadlayaa dadweynaha Puntland iyo madaxdooda. Madaxweynuhu ka mid yahay, waan la hadlayaa. Hadal yar baan u gudbinayaa. Waxa weeye, dadweynaha Puntland waxaan leeyahay, barwaaqo aad ku jirtaan, nabadna waa haysataan, alxamdulillaah rabbil caalamiin. Waxaan la soo koobi karin baad haysataan. Wax idinka maqan ma laha, waxaad raadinaysaan ma jiraan. Dowlad waad haysataan, xoolo waad haysataan, waddan nabcaya Puntland la yiraahdo waad joogtaan. Ilaahay barwaaq uu dhigay. Waxa weeye, bismillaah dhahaya, beeraha fasha, muxuu haysto xoolaha sameeya, miruu leeyahay, miraha hadda waa laga gurtaa. Waxaan Puntland ool oo Ilaahay timirti buu leeyahay, nabcadii buu leeyahay, meydigii buu leeyahay, fooxii buu leeyahay. Xoolihii baynu leenahay, beerihii baynu leenahay. Waxa alaala waxayna ka maqan oo maanta aan raadinaynaa ma jirto. Dowlad waa haysanaa, alxamdulillah, Puntland la yiraahdo waa haysanaa. Madaxweyne yar oo dhallinyara waynu haysanaa. Haddii aynu wax ka cabanayno, inagoo aan ina jareexadayn oo cid maagin oo aan madaxweyne lacaayin oo aan cid lacaayin, baa codsigaaga la gudbisadaa. Meesha waxa weeye, madaxweyne dhallinyaraha baa jooga. Haddii la codsado la yidhaah madaxweyne saasaanu rabnaa, dee wuu ka jawaabayaa sidii shalay uga jawaabayaa. Waxa weeye, markaa waa inaynu shifaysanaa waddankeenna, dalkeenna waa inaan shifaysanaa. Puntland baa la yidhaahdaa, waxaa ogeydeen waagii hore dayacaynu qaban jirnay. Hadda alxamdulillah isku filaashaynu gaarnay, barwaaqaynu ku jirnaa, nabaddeenna inoo daaya, madaxdeenna inoo daaya. Cabdiweli wuxuu yidhi, haddaad habaartaan habaar baa idin kula joogay, anoo habaaran. Haddaa ii ducaysaan anoo idinla ducaysan baan idin joogayaa. Marka madaxdeenna ayna ka caasiinina, madaxweyneena inoo daaya. Dhan waxa weeye, waa inaad madaxweynaha laga dambeeya, waa inaan la hadal xumayn, waa inaan la caayin. Waxa weeye, gaajadana Puntland, gaajo waa jirtaa. Meelaan gaajo jirin adduunyada ma joogto, ma jirto. Gaajo waa jirtaa. Dad waa jiraan badan oo gaajaysan, way jirtaa. Samaxayto wax walbana ku kaceen, waa jiraan. Wax gadan waaye, way jiraan. Laakiin waxaan dareemayaa aad iyo aad baan nabca u dareemayaa barwaaqa. Dadka sidaa dareemayaan, waxaan dareemayaa hadda dadka. Allaaba waa wax kale, garowga keliya. Ilaa 4,000 oo qof waa anuga garowga u dhalan keliya. Inay habeen walba kana casheeyaan, kana qariyaan, kana quraacdaan, kana shaqaystaan. Waxa weeye, Puntland waa hooyadii iyo aabihii, labadaba way kasii fiican tahay. Ilaahay barwaaq uu dhigay, namc uu dhigay, waddankeenna aynu shifaysanno. Hadda qola halkaanaho reer barana, markay xanaaqaan, calanka Puntland bay jeexjeexaan. Waay u jeexjeexayaan, waay. Maxamed Siyaad barihii jiray, waddo uma uu dhisin, jaamacadna uma dhisin. Maantana waa tan, maakhir baa ka dhisan. Wadada Ceel Daahir baa dhisan. Yaa dhisay? Puntland. Inaa Ilaahay u mahadnaqaa weeye. Kow, dadkaanba baxayo leh, intay baxaan leh, farmaajowna soo gaar lehna. Qalad baad samaynaysaan. Farmaajowna soo gaar. Muxuu idinku soo gaaray farmaajo? Farmaajo waxaan leeyahay, waxtarkaaga waa aragnay, waxaad na tartay. Laba dhagax baa halkeer noo dhigtay. Gawaarida nagaga turanturoota. Waxaan kaa codsanaynaa labada dhagax naga soo qaado. Aadir, midna jaamacad baan ka dhisin, midna waddaan ka dhisin. Horta labada dhagax naga soo qaado. Reer Puntland baa nala yiraahdaa, waa isku tashanaa. Haddaanu maanta ardaydayada halkaa ay bannaanka u baxaano $1 bixiyaan, magaalooyinka oo dhan bay noo dhisayaan. Annaga reer Puntland baa nala yiraahdaa, isku tashi baanu qabnaa, waa isku tashanaa. Magaalooyinkayagaan dhisanaa, waddooyinkayagaan dhisanaa. Wixii naga dhibaatoodaanu toosinaa, ummadda kale u gurmanaa haddii dhibaato gaarto.